السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا لمانتن ان اد بدين سلامي ان سال عيوانك وجه دام صاحب مانتا وحاربا ان المتخانة ان كهالو المتخانة لابا قناعسي او رنتي وحوي او عسري اه او خوصابة المتخانة ان كقناعسي المتخانة ان حولها الصومالية كار هال المتخانة قيل او حوي اريق اي اللوضة صاحب يا ماي وحالها ان وحوي قيل بشير ان رنانتي وحوي اي تشانل كوحان كاي هذا المتخانة ان فكرة ذها المتخانة قناعسي iyo mataqaana iyo guud ahaan mataqaana qaababka online-ka waxa way dhalinyarada mataqaana ay uga shaqeysan karaan fadlan hadda anagu cusubtay waxa way subscribe-ka noo saar hadii aad hore nolol joogtan uma san tahay hadii aad wax ku anfac ka heshay waxa way in mataqaana video-gana saaxib nagu tahay inaad like noo saaraysay ee dad badan waxa way u arkaan ama daawadaan marka hore waxa rabaa saaxib inaan information good aan idinka siiyo mataqaana xoolaha nool ee Soomaaliya ee mataqaana xogta ugu dambeysay ee runaanta xogtan soo wado mataqaana dhaatadan soo wada mataqaana statistics-ka aan hadda rabo inaan sheego waxaan ka soo xigtay wasaaradda waxa weeye ee livestock Soomaaliya bangiga dhexe iyo sidoo kale hay'adda FAO ee saddexdaas mataqaana reference baan ka soo xigtay markaan akhriyay adoo dhaatada ugu dambeysa cadaalad ahaan waxay leeyihiin 60 ilaa 65 mataqaana boqolkiiba GDP-ga dalka mataqaana Soomaaliya ama waxa dhan saaxib yar mataqaana growth domestic productivity ama GDP-ga Soomaaliya 65 ilaa 60 boqolkiiba lacagta kasoo xarooto waxaa laga helaa mataqaana ka ganacsiga xoolaha mataqaana Soomaaliya gaar ahaan kuwa dibadda loo dhoofiyo dibadda marka wixii dibadda oo lacag naga soo galaa 65 boqolkiiba waxaa qaadanayo waxaa naga soo gelaya mataqaana xoolahana which means waxa weeye ishiin ugu weyn dibadda aan u dhoofin ama dhaqaalaha ugu weyn oo dibadda naga soo galo waxaa ka helnaa waxaa loo yaqaan mataqaana livestock mataqaana baan kasoo xareynaa marka saaxib yar waxaa rabaa laba ganacsi ama laba fikrad oo runtii oo casri ah inaan mataqaana halkan mataqaana aan saaxib yar aan kusoo gudbiyo sa ogtiin Soomaaliya waxaa ku nool 40 milyan oo mataqaana xoolaha hadda idin sheegay ah 40 milyan waa geel ar iyo loo iyo idowaxa mataqaana adoo 40 milyan 40 milyan laba 40 milyan waxaa kala qaadanaya ariga idaha waa labada ugu badan geela waxa uu geel ku qaadanayaa 7 milyan lo'da waxa qaadanaysaa 5 milyan oo qiyaas cadis ahaan xoogaa way ku kala duwan laakiin typical intaasaa waxa way baro inaan ku soo koobo marka geela adduunka ugu badan horta ogtiin waxa ku nool Soomaaliya adduunka waxa ku nool 18 milyan oo geel ba adduunka ku nool 7 milyan baa Soomaaliya haysta which means boqolkiiba 33 boqolkiiba Soomaaliya baa iska leh waana waddanka wax noqonaysaa marka halkaas geela Soomaaliya ugu badan geela adduunka ugu badan ee ku nool yihiin saaxiibya marka saaxiibya waxaan rabaa laba nooc baa saaxiib mataqaana xoolaha run intii looga ganacsan kara 2018 waxaan tagay Soomaaliya ganacsi hadda la bilbilaabay baan kusoo arkay xoolaha intii magaalada banaankeeda lagu soo xareeyo oo mataqaana eysa mataqaana foof iyo eysa waxba doonan meeshooda istaaqadooda loogu keenay biyahooda iyo mataqaana ay coskooda waxay cunayaan halka loo keenay dhowr caano laga maalo qaabka run ahaantii warshad yarana oo mataqaana loogu dhex sameeyay caanaha run ahaantii aad bay fikradda ay soo jiidatay waana fikir cusub laakiin waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo mashiinno runtii ka banaan boosaskaas dhalinyaradana ay ka faa'iideysan karaan mataqaana ganacsiga ataa rabaa inaan kusoo kordhiyo sidaba neefka laba sibaa looga faa'iideysan karaa wax soo saarkiisa ama mataqaana production-kiisa caadiyan waa neef mataqaana neef caanood inuu noqdo neef caano laga raadiyo oo caano badan uu soo saaro caano ahaan mataqaana loo dhaqaalaysto caano soo laga helo iyo neef hilib mataqaana hilib ahaan laga rabo caano laga ribino oo mataqaana loo baxnaanay in hilib badan uu yeesho si hadhow beec fiican looga helo markii la dhoofinay ama qof aad ka iibsanaysay marka labadaas siyaalood bas bay noo hortaa hadda isku dhex wadinta meel xaq soo dhacaysa baan waafiraa marka lo'do kale saaxiibyaal aad baa looga faa'iideysan karaa hadda mashiinkan aad arkaysaan waa mashiin milk machine baa lahaa waxaa lagu maalaa saaxiib lo'da ba caanaha looga maalaa mashiin aad u raqiis weyn calaababa waxa ku helaysa 400 dollar 500 dollar kan ugu jaban mashiinkan marka wuxuu ka caawinaa saaxiib hadda lo' leedahay ama rabto inaad lo' ka ganacsid mataqaana inaad mataqaana lo' inta u sameysid meel lagu xaray aad ka meeshid caanaha mashiinka marka caanaha saa ka maalayo si automatic ba caanaha uga maalaya intaasoo litir buu kuu soo saari karaa beerdhey oo production aad u fiicana ganacsi ahaanna waad oo ganacsan kadhaa ku fiican yahay labor force waxa dhahaan shaqaale ma u baahnido hal qofkiya u baahantay mashiinka marba lo' kasta mataqaana ku aadiyo
oo naasaheeda mataqaana ku xiro mataqaana si uu mataqaana caanaha ooga liso. Laba, wuxuu ku fiican waa nadiif mataqaana waa very clean wey. Marka hygienka noqoto in nadaafada dabcan waa muhiim mataqaana. Marka hygienka laga sheekeynaya marka ilan production waxaa soo saaraysa dadka ay isticmaalayaan ama caana ahaan ama cunto ahaan bay isticmaalayaan. Hilibka markay noqoto mataqaana hygienkana waa muhiim. Saddex, saaxiib wuxuu ku fiican yahay saving time, waqtiga kuu safgareynaya oo islamarka intaasoo neef baad caanihii ka maalaysaa waqti yara oo aad u sahlan mataqaana. Marka mashiinkan run inta waa raqiis, albaaba laga helaa sabirkiisa, hadda waa ujeedaan lacagtiisa kana aad uga jeeda waa baaray 4,500 baa lagu helaa, kuwa qaali weji laakiin waa basic automatic. Waxaa weeye qof baa xoo isaga xoo ku xunya waa manual weeye, laakiin waa jaban yahay Soomaalida dee manualka anaga aad ugu fiicanna. Yurbiya Maraykan ma joogno dad xoog loo shaqaysanayo mashiinka marba qaad qaaday meel lagalinayo wax loo baahan, kuwa automatic jir waxba u baahnayn isaga ismaamulay, laakiin waa qaali, waa $10,000 weeye kan, laakiin waa jaban yahay basically waa aad ujmi. Marka saaxiib yaal, fikirkan waxaan rabaa inaan ku sii lifaaqo mid ka hoos baxi karo oo ah mataqaana yogurtka sidii looga faa'iisan karo. Run ahaantii mashiin waxaa jiray yogurtka asna mataqaana Soomaaliya yogurtka hadda saaxiib waxaa looga keenaa dalka Yemen, baa looga keenaa oo kharash badan sameeya, $3 baa laga yaabaa mataqaana aan kusoo arkay supermarketyada Soomaaliya mar aan tegay 2018-kii. Waa qaali runtii, malka mashiinka yarka yogurtka intii lasoo gado asna waa intaas kale $500 baa lagu helayaa, waa lagu sameyn karaa yogurtka $1 baa waddankiiba ku iibin kadhaa iyo lafti ay faa'iido taab badan baa kuu saxraana. Oo supplier baa noqon karaa Soomaali dalka localka baa u qadaysaa, waana madani wax loo kala weeyo mataqaanaa dowladda meesha ka jirta. Marka waxaa ka helaysa encouragement iyo advantages leen warshad loo kala weeyo, canshuurtana waa lagu yareynayaa. Marka waxaa kaasoo kale lamid a mashiinka mataqaanaa jiiska ama waxa dhahaan farmaajada, runtii asna aad buu u jaban yahay in Turkiga Soomaaliya loo keenaa mataqaana jiista ama farmaaj, safarka dheer bay somarta lacag badanna waa ku arka Soomaaliya, Soomaalida bay ku taalaa. Marka saaxiib yaal, mashiinada yararka aad bay aad bay u jaban yihiin, laakiin waa iska technologiyad odayaasha Soomaaliya businessa ku jira waa iska mabaqayaan, ma fahansana. Laakiin dhalinyaro ahaan run ahaantii odayaasha waa ka iibin karnaa ama waa ka annaga waa soo baaq mataqaana waa soo keensan karnaa warshadahaasi, dhalinyaradu way ka faa'iisan karaan. Waana warshado runta yaryar lacag badanna waqti mihi oo sablayerka Soomaaliya dhan baad qabsan kartaa sablayer ahaan oo wixii dibadda laga keeniyay baa ka maarantaa. Saaxiib saaxiib yaal, fursadeena labaad waxaa weeye ka ganacsiga hilibka. Run ahaantii Soomaaliya tradition waxaa dhana subaxii barqadii ilaa subax in hilibka la doonto, laga yaaba duhurkii iyo habeenka galabka inaad hilibka weysa badaa hilib u baahan tahay habeenna warkeedada. Laakiin saaxiib yaal, dadka hadda wuu iska ilbaxay. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay warshado soo saaro hilibka, inaad waxaa weeye Soomaaliya runtii laga aasaaso oo anytime laga heli karo mataqaanaa hilibka warshadaada. Xataa waxaa arkay supermarket ku yaalla Muqdisho oo madiina supermarket in lahaa waan filayaa, iyo mid kale Hargeysa ku yaalla waa arkay warshad yar ayadana oo hilibka soo saartay, ilaa habeenkii aad hilibka ka adeyn karto kasoo geyn karto. Mar saaxiib, warshadahaas weli kow iyo labo ma joog Soomaaliya, hilibka aad baa cunaa, hilib fresh-na waa cunaa runtii. Waxaa loo baahan yahay warshado casri ah oo yaryar oo lacag badan ahayn oo hilibka soo saaro, oo ama mataqaana tukaamo waaweyn oo VIP ah oo lagu gado mataqaana hilibka bas mataqaana u gaara batchka, waxaa dhahaan batchka. Marka tukaamadaasi waxay ku fiican yihiin kow, dadka waxay ku jeclaanayaan waqtiga hilib baa laga helayaa, galab duur habeen ilaa dee habeenka xilliga la shaqeeyo hilib baa laga helayaa diyaarsan. Laba, waxay ku fiican yihiin nadaafadda, dee hygienka waa muhiim mataqaana wax mataqaana talaagadu hilibka mataqaana waa inaa mataqaana aad ku kaydisaa sachal waa mataqaana bacaysa oo mataqaana habaysa kilogramkiisa ama mataqaana gramkiisa waa inaad ku dul qortaa, qiimihiisa waa inaad ku dul qortaa, talaagadahan igelisaa. Hadhow qofka si fudud buu hilibku buuqaa, magaciisana waa inaad ku qortaa hilibka qaybtu ka yahay hilibka, kii shidnaaba, kii caadiga ahaaba, adugu mataqaana unamit waxaa weeye all stuff oo hilibka ah waa inaad mataqaana u qaybisaa. Marka ganacsigan saaxiib aad baa looga faa'iisan karaa, waana mataqaana dadkii oo saaxiib yaal uu iska ilbaxaya Soomaalidii aad bay u ilbaxayaan, oo tukaamadii hore magaalada mataqaana waa meelaha hilibku lagu gado mataqaana suuqada hilibka waa taqaanaan waxaa weeye nadaafadda aad u liidato, dad mataqaana iska masaakiina weeye ayaga runtii dee ma awoodaan dantaa u keenaysa, laakiin waxaa weeye wey nadaafaddii way iska liidataa. Marka dadkan hadda way iska ilbaxeen, dadka waxaa iska nadiifa ilaa mi $1 ama $2 difference cidna ku fiirin mayso, keliya wax nadiifa oo anytime laga heli karaa ba hadda aad loo xiiseynayaa mataqaana magarata. Marka
dukaamadaas ka hilibka lagu gado oo runtii aad u diyaarsan horumarsan saaxiib waa loo baahan yahay, waana muhiim waddankii. Xoolahaasna soomaaliyana waa kasoo saari kartaa qiimo jabanna waad ku heli kartaa. Marka saaxiibyaal, run ahaantii ganacsiga casriga mataqaana ee xoolaha mataqaana lagaga faa'iidaysan karo, runtii saaxiibyaal fursadaba waaweyn baa ka banaan oo dhalinyaro ahaan iyo mataqaana qofkii rabo inuu mataqaana business ka sameeyana runtii saaxiibyaal aad kaga faa'iidaysan karo oo mustaqbalka xitaa lagu sameyn karo export waddanka banaankiisa. Hilibka mataqaana freshka aad baana mataqaana wadamada badan ka duka looga xiisayaa soomaaliyana ilaahay waxyaalaha mataqaana oo nagu nimcaystay waxaa kamid waxaan dhahnaa livestock oo mataqaana 40 million oo neef baa soomaaliya ku nool oo mataqaana xoolahan ancaamta la dhaho oo mataqaana la cuno lo-oda iyo geela iyo ariga iyo idaha ay isugu jiraan. Marka saaxiibyaal, hilib waa meel lagu waa yaalaa laakiin isagu mataqaana standard oo runtii diyaarsan oo nadaafadiisa aada loo tijaabiyey keliya baa ka banaan. Marka warshadahan yararka aan idiin sheegay oo ku saabsan mataqaana caanaha kale sida mataqaana mashiinkan mataqaana lo-oda caanaha mataqaana kalisayo iyo ariga kale waa laga faa'iidaysan karaa, wadanka waa la keeni karaa iyagoo nadiifan waa la soo saari karaa, warshad yarna way noqon kartaa oo muhiima. Sii kale yogurtka iyo jiistan ayagana walaalayaal mataqaana waa mashiin aada u yar, run ahaantiina production fiican soomaaliya kasoo saari kara. Runtii si ognahay mataqaana saaxiibyaal, digaagga soomaaliya waxaa looga soo dhiifiya Brazil, digaagga soomaaliya looga keenaa oo safarkaas dheer Latin America bay soo martaa, qiimo fiicanna soomaaliya dabcan wuu ku imaanaya. Waxaa keenaya waxa weeye wixii baan la dhaqanayn wixii baa laga baqayaa. Magaraysa jiisto kale sa idiin sheegay wax ka timaadaa Turkiga, yogurtka waxaa laga keenaa Yemen, macnaha waxyaala iska basiga waa hal mashiin keliya soomaaliya la keena weeye qof keensado basis bii waxaas oo dhan businesskaada isku joojinaya oo from directly mataqaana supplier buu yaa noqon karaa soomaaliya, halkaan mashiin baa wax ka bedeli karo. Marka mashiin qofka in run ahaantii lagu tababaro waa laftigeeda waa muhiim, laakiin wax weyn ma ahan oo qofka cilmi u baahan waa laba mar qofka la tuso. Meel kasta maan mataqaana YouTube baa yaalo qaabka mashiinka loo magaciisa keliya baad ku qorisaa sida loo isticmaalo, waa lagu soo madhigayaa iyagoo boqolaal video ah qaabka loo isticmaalo. Marka wax weyn laga baqan ma ahan mataqaana run ahaan saaxiibyaal, waxaan rabaa inaan programkeena maanta intaas aan kusoo gabagabeeyo. Aad u mahadsantihiin.